بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابته قيمها يقايها له إلا صعوته السولة سبورت السولة لايف كسو دوادة السولة بورتال دوت كوم برنامج كان أن لحيسين وصيدا كواركتين تايتل كهوري أنو كغاها لدونو تايم لاين qalbi dhagax timeline ayaan u bixinay qalbi dhagax sheekooyinkiisa ayaa weli socda marka timeline dadka luqadda ingiriiska ana qoon waxay tahay wax walba oo dhaca adduunka waxa la sameeyaa wax la yiraahdo timeline ayaa la sameeyaa ama halkay sheekadu ka bilaabatay halkay ku sii socotaa hadii gaarashi la u dhaco hadii diyaaraday soo dhacdo hadii dagaal uu dhaco timeline ayaa jira marka timeline waa muhiim waayo wax walba ayaa la ogaanayaa marka sidaan aad ku aragteen Facebook-ga galabta aan ku soo qoray waxaan helay dokumenti runtii aad muhiim u ah oo halkan gacanta aan ku hayo PDF oo Soomaali laga soo diray dadka ama qofka soo dirayna uu yahay qof aan dhihi karo waa qof madax banaan oo independent ah oo maaragtay dhanka dawladdan aan ahayn dhanka dadka ka soo horjeedan aan ahayn laakiin source fiicanna soo helay dokumentigaasna wuxuu ku qornaa waa indhahaaga kaliya ayaa ku qornaa iyadoo isla markaa magacyo fara badan madow la dul saaray sababta kulli waxaan filayaa magacyo qaarkood waa la dhaafay qaarkoodna madow ayaa la dusha laga saaray marka waxaan rabaa timeline-ki iyo siday wax u dhaceen iyo yaa ka dambeeyey iyo marar badan ayaa laga hadlay shalay xataa waxaa daawateen waraysi aan la yeeshay Cabdicasiis Cali Ibraahim Xilibaan oo arrimahaas kaga hadlayay marka capacity-ga aniga Cabdinaasir aan u hadlo waa weriye dhexdhexaad ah oo 10 sano ugu dambeeyey warbaahinta soo bartay kuna soo jiray waxaana inta badan isku dayaa haddii aan si afeefto inaan dhexdhexaad aan ka ahaado waxa dhacay waana aragteen saan dhexdhexaad ugu ahay anigoo isla markaa dawladda taageeray marka taageerada dawladda aan taageerayo iyo dhexdhexaadka aan ka ahay arrimaha jira wax markaa shaqo isku lama aha marka waxaan isku dayay inaan dhexdhexaad ka ahaado marka hadalkayga ku daahin qalbi dhagax waxaa la yiri sida uu qorantay dokumentiga PDF ka lagu soo qoray waa 4 page ayaa la ii soo diray galabta source oo aan dhihi karaa isku halayn karo magacyada qaarkoodna madow ayaa dusha laga dul saaray saan idinku sheegay marka guri gaalkacyo ayaa loogu yimid isagoo la daba socdo xilliga waxaan ka hadlaynaa arrimahan ay dhaceen ayaan ka hadlaynaa bishii hore Agoosto lugaha ayaa laga xiray sawiro iyo video ayaa laga qaaday waana la wareystay waa siday ku qoran tahay ayaan isku dayay inaan aqriyo si aan isula fahanno marka nabadsugida galmudug ayaa hotel gaalkacyo ayay geeyeen si ay ugu waardiyeeyaan kadib ayaa la yiri xogaa markii hore qofka ayaan ku laabtay si fiican u fahmi waayay sababtoo ah nabadsugida galmudug ayaa hotel gaalkacyo ku yaala geeyay isla markaana meesha ay ku waardiyeeyeen laba gaari ayaa waxay ka timid ayaa la yiri cadaado labadaas gaari isla xilligaas waxaa diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo si qaas ah loo soo kiriyey oo gaalkacyo ka soo degtay labada gaarina waxaa la socday oo ka yimid cadaado ciidamada nabadsugida Soomaaliya marka waxaan xilligaas u qaatay nabadsugida galmudug hoteelka ay ku dhaleen inay yihiin nabadsugida localka ah ee gobolka ee galmudug inay yihiin markii dambena waa la ii soo xaqiijiyey mar labaad email encrypted ayaa la ii soo diray labada gaari cadaado ka timid waxay ahaayeen nabadsugida maaragtay oo Soomaaliya marka nabadsugida Soomaaliya state-ka federaalka mar walba ka awood weyn tahay tan ee galmudug marka nabadsugida cadaado ka timid ayaa la wareegtay kadibna waxaa lagu wareejiyey nabadsugidii kale ee la socotay diyaaradii qaarska ahayd ee ka timid magaalada Muqdisho gaalkacyo soo agdhigatay marka timeline-ka ayuu ii sheegay marka waxaan adina akhrinay waa wixii aan helay marka dadka i daawanaya 500 waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan oo Facebook, YouTube aad u sharaxan kartaan xor u tihiin idinkoo aan bedelin waxa title-ka markii Muqdisho la geeyay waxaa lagu xiray waxyaalahan ay ku soo qoreen ka yadeen safe house meel yar ayaa la geeyay a safe house markii la geeyay dad ayaa maqlay dadkii maqlay
oo ehelo iyo dad kale oo maaragtay mas'uuliyiin ah inay arkaan waalidiinta, taasna waaban ogeyna meel walba ayaa looga hadlay oo la sheegay. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyo dadkii ehelada ahaa waa loo diiday. Marka magac kaliya ee halkan aan la masaxin, dhowr magac lama masaxin, waan idin sheegayaa, magaca laba oday oo aqalka sare ka socota, guddoomiyaha aqalka sare ee senatka iyo shaqsi kale oo senat ah ayaa waxay u tageen madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayay u tageen, waxay yidhaahdeen waxaa jirta arrin ah in shaqsi ka tirsanaan jiray ama ka tirsan ONLF Muqdisho la keenay oo xagga laga soo qabtay oo meeshan la keenay, madaxweynaha wuxuu yidhi war kama hayo, aniga ayaa raadinaya. Marka madaxweynaha waxaa lagu daray madaxweynaha bil ayaa furan, farmaajo ayay ku qoreen si maaragtay clarification loo sameeyo, aan la isugu qaldin. Madaxweynehe ayaa imaan karta, waayo waddankii dhowr madaxweyne ayuu leeyahay gobollada isaa la socotaan. Marka madaxweynihii kadib markii uu yiri arintan aqalka sare shaqsiga haysta iyo aqalka sare shaqsi senatka ku jira, wuxuu ku yiri aniga ayaa ka wardoonaya oo raadinaya. Kabacdi madaxweynaha sambalowsh ayuu la hadlay oo niisa haysta, wuxuuna sambalowsh u sheegay siday dokumentiga ku qoran tahay, arintaa waa jirtaa laakiin sida loo maraynayo ma aha, sababtoo ah sidaan ka akhrinaya waraaqda shaqsiga ka socday dhanka senatka labada qofood ee ka socotay, arinta waxay u qaateen in ninkan lasoo xiray, lasoo qasbay maaragtay, oo dhibaato uu ku jiro. Laakiin niisa waxay u xaqiijisay in arintaa ay jirto, laakiin sida loo malaynayo maaha. Isla xilligaas safaaradda Itoobiya waxaa hortegay oo gudaheeda galay dad ku dhow ilaa 10 xildhibaan oo qaarkood iyo mas-uuliyiin kale oo wuxuu yiri mas-uuliyiin kale oo pro Itoobiya ah ama dadka Itoobiya jecel oo u sacabtuma oo jecel ah ayaa meesha isugu tegay. Marka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waxay kala yihiin ayuu yiri, madow ayaa saaran. Marka runtii sheekadu waa CIA KGB isu bedeshay. Marka xildhibaanada tegay markay yiraahdeen madow dheer ayaa saaran u saaran dokumentiga PDF-ka. Sidaan ku qiyaasi karana maantaran waan isku dayay inaan kor hoos aan kaga siyaan qiyaas kale, ilaa 10 qofood ayaa tegay oo hebel iyo hebel hebel ayaa ku qoran, laakiin way madowdahay. Marka markii ay u tageen arrimo ayaa jiray oo maaragtay Itoobiya iyo dadkan xildhibaanada, xildhibaana kaliyamaan iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah ayaa safaaradda Itoobiya markaas tegay. Madaxweynaha galabtii ku xigtay, shan mas-uul ay ku jiraan xildhibaano iyo dad maamul adag ka haya waxay yiraahdeen, madaxweynaha iyo galabtii ayaa waxa lagu yiraahday, nin Itoobiya dagaal kula jiri jiray oo ay raadin jireen oo Itoobiyaana oo baasaboor Itoobiyaan haysto ayaa isdhiibay ayaa la yiri galabtii dambe ee ku xigta shirka ama is-aragga markuu safaaradda Itoobiya ka dhacay kadib. Ayaa waxaa la yiri nin Itoobiyaan ah oo baasaboor Itoobiya haysta, marka baasaboorkii xasuusta oo meel walba la soo geliyay oo sida degdega lagu soo sameeyey, nin Itoobiyaan ah ayaa maaragtay is soo dhiibay oo dagaal sida shabaab oo kale is soo dhiibto kale ayaa madaxweynaha markaas loogu sheegay oo la yiri baasaboorkaasu wataa saasuu yahay. Madaxweynaha isagoo aan ogeyn weli cid aragtay ma jirto, madaxweynahana ma arkin, ra-iisul wasaarana ma arkin, video sida dokumenti ku qoran tahay, videogii laga soo duubay ninkaanoo gacmaha ka xiran ama ninkaanoo si xun loola dhaqmayo, cid aragtay haba yaraatee ma jirto. Marka baasaboorkii ayaa la tusay, madaxweynuhu wuxuu yiri arintan make sure iska hubiya ee ra-iisul wasaaraha la tashta, ayuu yiri dadkii shanta mas-uul ah xildhibaanada iyo dad mas-uul adag oo hay-adaha ugu adag Soomaaliya, magacyadii haddana way qarsan yihiin, nasiib xumo magacyadii. Magacyada hadday banaanka yaallaan, waxaa hubaal ah in aniga aan halkan soo dhigi lahaa. Marka hal waraaq ayaa muhiim ah oo maaragtay la socota. Marka waxaad isiisaan aad ayay u xiisa badan shakada, hal second, hal ilbriqsi ayaad isiinaysaan. Inta badan markaan live ku jeedin kama taga, laakiin waraaq yar ayaan hayaa hadda, waraaqda soo qaadaya, hal second ayaad isiinaysaa, idinku mahadsan.
Okay, waad mahadsantihiin raalli ahaada. Waa markii ugu horreysay oo aan idinka tago waraaqdii kale tii ugu dambeysay ayaan ka soo tagay, waan soo qaatay. Marka sheekadu waxay maraysay, madaxweynaha wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha inaad la tashataan, make sure. Marka isla xilligaas ra'iisul wasaaraha ayaa loo tagay, intii madaxweynaha loo sheegay ayaa loo sheegay, oo la yiri mudane ra'iisul wasaare nin Itoobiyaan ah, Itoobiya la dagaali jiray sida Al-Shabaab maamulka soo dhiibto, oo Itoobiya baasaboorkeedaysa ayaa isu soo dhiibay, saas aagweeda ninkaas waxaa la doonayay in la gudbiyo. Ra'iisul wasaaraha markaas wuxuu yiri no big deal, uu yiri haddayba saas tahay, dee ra'iisul wasaaraha maalin walba qof yimaada ama arrimaha dhaca isaga gacantiisa kuma haye wax walba ma ogaan karo. Haddii kale waxay noqonaysaa qofka Maka Al-Mukarrama marka xaaqaya xataa inuu ogaado qashinka ka guray inuu ogaado. Marka wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii waxaa loo sheegay wixii madaxweynaha loo sheegay. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya ayaa wacay ra'iisul wasaaraha oo isla arrintii ayuu u sheegay. Marka arrintan waxaa ka shaqeeyay dad hay-ada mas-uul waaweynka ah ee waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xildhibaano la yaqaano oo dowladda Itoobiya waxay ka jecel yihiin, xataa waalidkooday ka jecel yihiin ayaa la yiri, say u jecel yihiin Itoobiya, ayaa arrintaas. Marka wuxuu dhahay haddii uu asaga ogolaaday, ee ra'iisul wasaaraha ayaa yiri hadduu ogolaaday in waddankiisa loo celiyo, annaga Soomaali ahaan wax dhibaan uma aragno. Wuxuu qof yiri waddankaygaan ku laabanaya ama se soo dhiibay ama dhahay arrintaa waan ka tanaasulay. Marka gurigii uu ku jiray ee safe house-ka ahaa ayuu leeyahay waraaqda labaad, intii ugu dambeysay aan soo qaaday, guriga ee safe house-ka ahaa uu ku jiray ayaa laga soo kaxeeyey, waxaana laga soo geliyey Madiina Gate ayaa laga soo geliyey. Madiina Gate waa airport-ka dhanka Madiina jira, albaabkiisa oo dadka caadiga aan ka gelin ayaa laga soo geliyey dhanka airport-ka, isagoo helicopter lagu qaaday, waxaana raacay saddexdan mas-uul ee kala ah. Markii ay maraysay dana madow dheer ayaa la saaray. Tan ayaa ah waxaan rabay inaan dadka idaawanaya aan usoo bandhigo, laakiin frustration ay ku dhacay galabta. Si kasta oo aan u dayay, qad madow ayaa la mariyay si aan loo arkin. Saddex mas-uul oo la yaqaano ayaa hore u raacay helicopterka. Marka halkay aaday, marka helicopterka intaan aan ka hadlin, odayaashii markii hore hawsha soo wargeliyey ayaa markale waxay u tageen madaxweynaha si akhbaarta qalbi dhagax ay u helaan. Madaxweynaha wuxuu u diray inay la xiriiraan xarunta Niisa. Way iswaayeen shantii galabnimo. Markii ay tageen waxaa la yiri ma geli kartaan uma tegi kartaan mas-uuliyiinta Niisa xilligaas uma tegi kartaan. Marka timeline-ka ayaa socda, dadkaadan ugu soo biiraya eena daawanaya, timeline-ka ayaa socda. Marka helicopter-kii ayaa waxaa la geeyey garoonka Muqdisho, ayaa la geeyey dhanka Madiina Gate, ayaa laga soo geliyey oo balaayo walba ay ka gasho oo qof walba u joogo. Diyaaradii way baxday maqribkii. Markay baxday, isla xilligaas ayaa waxaa raacay sahorday kuu sheegay saddex mas-uul oo magacyadoodu ay kala yihiin madow ayaa saaran. Runtii waa idin tusi lahaa, laakiin madow ayaa saaran, waan idin sheegi lahaa aniga waxaas kama gabadooda, ogtihiin. Isla maqribkii salaadii, iyadoo loo taagan yahay laisu diyaarin ra'iisul wasaaraha, waxaa loo soo diray video qalbi dhagax oo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo su-aalo la weydiinayo oo aan ahayn qof si soo dhiibay ama qof ma aragtay isaga leh waddanka lagu celiyey. Ra'iisul wasaaraha isla markii wuxuu la xiriiray mas-uuliyiintii si uu ogaado halkuu joogaa shaqsigaas oo lagu haaya. Markaas waxaa la yiri diyaaraddiisa hawaday kusii jirtaa, helicopter ayaa lagu qaaday, wuxuuna kusii socdaa magaalada Baydhabo oo ay la socdaan saddexdan mas-uul ee kala ah, haddana madow ayaa la saaray ay la sii socdaan. Marka xoogaa waxaa qalbigayga gashay oo aan fahmi waayey markii hore aan ku wareeray waxay ahayd gaalkacyo. Haddii loo fiiriyo dhankan Itoobiya uga dhow, Muqdisho la keenay, Baydhabo la geeyey. Baydhabo maxaa sababta Baydhabo loo geeyey? Waxay ahayd Baydhabo airport-keeda sala socotaan ciidamo Itoobiyaan ayaa awooddeeda la iyaga haystaan. Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu ogaaday isla xilligaas in Baydhabo loo qaaday, isla markii waxaa la helay oo la ogaaday in diyaaraddaas Baydhabo ay ka degtay ama ka degi rabta ayuu ma xaqiijinin. Isla markii ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayuu wacay, madaxweynaha wax yar kadib u tagay maqrib kadib, waxayna la xiriireen
شريف احمد اوف ساوث ويست اي لحريرين اللي دياردي بولكي صوماليا اي ولي كجرتا مدح وينيه اي رئيس الزاريه ويشكي اي كويري ويش اي كويري وحا كرد عاي شوك اي كرد عاي سيدة دكومنتي قل اي وصو قري مركا دكومنتي قانو واحا ينحق يجينيا دولت كما ايمانين قف دولت او مارتي او لشق اي كما ايمانين واحا يكاي ماتي سورس كوسو قل مقالة المقدشو ومارتي دكومنتي قانو واحا دكومنتي جنوين صوبت وقلبت مركي عنوان كوري عن صو قري وان اللها دولت دا حوغا اريما اي جيران ايا ان اخريي وان كل لابتي اوتنتيكيشن كيدان ايغي دوكيومنتي وحان كايغي ان وح اونلاين او كوجيرو وح ويغي هي وحان كوبي بيست ان كوسميي ان جوجل او دوكيومنتي ان هور او غالاي وح ول ميل ول بوا كايغي سوفت او وحان ديدي ان اي او سو لابتان ديدي هدي شيكادان اي تاهي شيكا دولدا اي ربتو ان اي ماركتي اي بون بونيسو او سوق اي غاليسو سوفت انا دولدا شيكوينكا يدا اي جعشاي ما بون بونينو كو كسو هور جيدان شيكوينكا ما بون بونينو warbaahin tala yaqaan ee dhaxdhaxaadka ah ee mar walba runta iyo cadaalad dadku ay ku barteen ayaanu ka shaqeynaynaa marka rais wasaaraha iyo madaxweynaha habeenkaas waxa ku dhacay stresski ugu weynaa iyo yiri isagoo yiri waxaan waxayna Sharif Ahmed of Southwest baydaba yalla wacay Sharifka isla markii wuxuu ugu jawaabay wax aan ka qaban karo haba yaraatee male marka sheekada marka dambe soo laabanaysa markii aan leenahay dowladihii maantana saaka horumarka ay yiri dowlad goboleedyada waddanka Soomaaliya maxay arintan uga hadlay yihiin marka madaxweynihii iyo raisorii jahwareer ayaa ku furmay waxay ogaadeen arintan hadii shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in ay disaster tahay ay ogaadeen taasoo ah in la oran doono shakhsi amwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dhiibay waddankii iyadoo dowlad cusub oo urdan ah oo qof walba u shacab tumayay oo waddankii jeclaa ay tahay marka su'aalo badan ayaa yimid oo waraaqda aan ku jiray marka hadii madaxweynaha Soomaaliya markii arintan ay dhacday ayaamihi ugu horeeyay ilaa dhamaadka bisha haduu hadli lahaa marka walidi committee ga soo socda haduu hadli lahaa ani xataa markii sidan qoraalkan aan soo gaaray xogaa shaki ayay galay waxaan dhigay documentiga gal ama dawladdu ka soo baxay laakiin waxaan in xaqiijinaya boqolkiiba boqol aan xaqiijinaya وهذا الصلاة ده مغرب كان سويته كذي دوكيمنت كان إن دولة الصومالي وسن كإيمانين أو شورس أو أنا أن وقت دير أنا قانو أو سرت أو ودن كبحول بنس في عن وق هذه مدح بينا مركا صومالي أو حلقة هل لها إسلام مركا وحى هل لها ما مر قبل يد يضيع هل لها يقول له وحو قرب استاجيني هاي أرجع جحسه سأود سيحكومة اللوبة داديو أيو آموسي ayaa dokumentiga ku jira markaas marka dowlad goboleedyada waxaa lagu yaqaanaa hadii xataa qof uu ku maarto ku hindisoodo ama ku qufaco Muqdisho ama meel kale inay hadli jireen arimaha ka hadli jireen laakiin dadkan dantooda iyo waaritaankooda iyo shaqadooda iyo meel walba mar walba waxay agtaalaa hadii sida oo realityga fact jirta loo hadlo Ethiopia ayay agtaalaa marka madaxweynaha waxa ku dhacday arin ah between rock and a hard place waxa ingiriiska yiraahdaan dhagax iyo meel adag dhexda ayuu saan u galay marka madaxweynaha marka hadii uu hadli lahaa dibaasadana ku dhici lahayd haduusan hadli lahayn tii ka sii weynaa dhacday ummadii Soomaaliya marka muhiimad ugu weyn waxay ahayd xilligaas in ummadda Soomaaliyeed aad qancisid iyo in Ethiopia aad qancisid kee madaxweynaha la wanaagsan siyaasad ahaan iyo hadii loo fiiriyo shacab ahaan iyo aamin ahaan boqolkiiba boqol horta shacab ahaan shacabka mar walba wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ayaa muhiim ah hadii xataa adiga aad tahay wadan aan awood aan lahayn military aan lahayn dhaqaale iska hooseeya dagaal iska ka soo baxay mar walba shacabkaaga hadii oo sharaf ku joogtid marka kan waa kabka kuma jiro waa opinionkayga ama ra'yigayga aniga ee qaaska ayaan ka hadlay marka hadii loo fiiriyo internet dokumentiga sii wadan hadii loo fiiriyo anigu haddaan ahaan lahaa madaxweynaha marka waxaan dhihi lahaa dhanka shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin ayaan sameyn lahaa dhankaas hadii aan fiiriyo sababtoo ah runta hadii loo hadlo oo aan laga leexan Ethiopia waa traditional enemy of Somalia qof walbana waa ogyahay marka qofkii inkara taas waa gooni
hadda xilligan la joogo Ethiopia ma jeceshahay Soomaaliya inay horumar sameyso, Soomaaliya in caana iyo barwaaqo laga helo? Umalayn maayo. Waddan kasta oo waddan kale daris la ah mar walba ma jecla in awood u yeesho. Haddii kale waxa dhacaysa in ma aragtay xilliyadii hore lagu soo laabto oo arrimo kale ay soo baxaan meesha. Laakiin siyaasad ahaan haddii laga fiirsado, sida keliya marka dowladda Soomaaliya ay ku badbaadi lahayd waxay ahayd arintan in ay siyaasad ahaan ayaan ka hadlaya inay xilligaas u aamusaan wixii ra'yigeyga kadib markii aan akhriyay dokumentiga. Kaasoo ah inaysan ma aragtay laablakac iyo hadday sameeyaan isla markii waxa soo hadli lahaa Jubbaland, Southwest, Hirshabeelle, Puntland waa soo kici lahaayeen. Xildhibaanada kaliya ee sugaya in madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya ee qeyre ay wax yar oo qalad ay sameysana sidaan haddaba ku aragnay waa soo kici lahaayeen. Dowladdan waa la ridi lahaa, dowlad waxaa imaan lahayd oo markii ay maqlaan Ethiopia saan dhihi lahaa ayaa imaan lahayd. Haddii dhanka siyaasadda loo fiiriyo, marka mar walba waxaa loo baahan yahay in balance la sameeyo markaas. Marka shax ayay dheeleen Villa Soomaaliya, shaxdaasna waxay noqotay in ay ka aamusaan inta ugu horeysa, laakiin aamusnaantii ee shaki ayay keentay. Ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin waa dad oral people ah, afka lagala hadlo, qoraal iyo waxba ma arkaan mana fiirino, saa qof walba uu ogyahay. Marka ka aamusnaantii shaki ayay dhalisay. Marka aniga shakhsiyan ra'yigeyga ma aaminsanahay madaxweyne Farmaajo iyo Qeyre inay yihiin dadka Ethiopia saan u dhaho, ma aaminsanahay, habeena kuma jiifanin. Labadooda waa nationalist, waa wadanigi. Nationalist markuu yahay waa qof oo wadani ah, wadankiisa jecel. Laakiin political situation markaa ku jirtid, siyaasad markaa ku jirtid, sida dadka ay rabaan waxaa la yidhaahdaa a domestic audience oo dadka gudaha, sida ay rabaan United Nations-ka, sida ay rabaan Maraykanka, hadal aad kaga dhawaaqday magaalada London iyo Washington kagama dhawaaqi kartid haddii rotation-ka wardhigley ama boundaryless ugu yimaado. Marka adduunka saas u shaqeeya. Marka haddii madaxweynaha Soomaaliya uu hadli lahaa uu dhihi lahaa ninkan loo horta soo celis wax la yiraahdo ma dhacayso, waana sheegay wixii videos ah horaan u duubay, haddana waan ku celinayaa. Nin British citizen ah oo dadka kasoo horjeeda ah qowmiyadaha oo sida ON laftoo kale ah ayaa lagu qabtay Yemen, ayaan filay inay tahay ama Suudaan meeshay haataba. Dowladda Ingiriiska waxay tiri haddii aad soo deyn weysaan intaasoo milyan oo aid aan idin siino waan celinaynaa. Ethiopia waxay tiri iska haysta. Ethiopia waxaa muhiim u ah iyagoo ka tirsan qowmiyada aad u fara badan in waddankooda dagaal sokeeye uu ka dhasho, sababta Soomaaliya wixii ka dhacay rubuc qarni ay ogyihiin, marka ma rabaan. Marka tactic ahaan madaxweynaha wuxuu galay meel adag iyo dhagax dhexdooda, between rock and hard place ayuu galay. Sababtaasna waxaad kullin garayn kartaa anagoo Soomaali ah sida ay u aamuseen dowlad goboleedyadii. Galmudug ma soo hadlin oo ma dhihin ma dhici karto nin wadani oo Soomaali ah see looga kaxeeyey magaaladeena inta loo geeyey dowladda Soomaaliya, canbe ma dhihin. Sababtoo ah mid kasta oo jooga dowlad goboleed wuxuu ahaadaba wuxuu ka amar qaataana kana dhagaystaana u subciyaa oo u tagaa meesha wax walba u sameeya waa dowladda Ethiopia. Marka waxaa laga yaabaa qofka average-ka ah oo siyaasadda aan ku jirin aniga idinkoo kale ah inaan aan budka aan qaadano oo Ethiopia waa saansan, adduunka saas uma shaqeeyo. Marka baydhabo sababta loo geeyay xoogaa waa idin sheeg waxa igu dhacday. Frustration ayaa igu dhacay, waan fahmi karay waa baydhabo maxaa loo geeyay. Waxaan isiri xitaa haddii la keena Muqdisho oo meesha lagu hayay wax loo sameeyey oo balaayo walba ay dhacday maxaa loo geeyay. Marka isla xilligaas waxay igu soo dhacday ma dhici kartaa baan iri in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ogaayeen in qalbi dhagax laga soo kaxeeyey lagu qabtay meesha soo jaabadaysan xamar la keenay. Hadda as far as I know dokumentigan aan arkay iyo waxyaalihii kale isku aaday, waxaan ogaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in laga hoos booday oo waxba aysan ka ogeynsay wax u dhaceen. Marka awoodda xataa ilaa ay hadda awoodda Ethiopia way taallaa, sababtoo ah waddanka wax walbo ka dhaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka mas'uula. Laakiin same time wax walba waddanka dhaca ma ogaan karaan. Maalin walba madaxweynaha maalin walba waxaa laga yaabaa inuu 18 saacadood uu shaqeeyo. Arrimahana marka loola yimid sidaan looga dhigay, arrimahana waxay ahaayeen kuwa layslahaa cid ogaanaysa male, waxay noqonaysaa ileen markii ugu horeysay oo
qof soomaali ah etoobiya gacanta loo geliyamaan iyagoo fara badan ayaa puntland laga kaxay, iyagoo fara badan ayaa waqooyi laga kaxay, iyagoo fara badan ayaa gobollo kale laga kaxay. Marka waxaa la islahaa arintan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo sheego, ha la socodsiiyo, ninkan baasaboorkiina ha la keeno, ha la dhoofiyo, cid ka hadlaysa male. Laakiin arrintii viral ayay noqotay, cirka isku shareertay, chaos ayay keentay, dowladdii Soomaaliya damage weyn ayay u keentay. Marka mar walbana waxaa muhiima dadka inay ogaadaan, gurigaaga adigaa degantay, gurigaaga kan aniga ayaa ka mas-uula. Marka ma dhihi karo gabadhayda ama wiilkayga waxba ila yimaadeen, wax yiraahdeen sidan iyo sidan. Marka tan ugu horeysa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagoon arintan lagu siray oo lagu qalday ogeyn, haddana mar walba waxaa muhiim ah in ay qaataan maaragtay mas-uuliyad ay qaataan. Marka damage-kii iyadoo sidaas ah oo la og yahay, dadku markii dambe way isweydiiyeen, aniga ka mid ahay dowladdii say u aamusnayd waxay noqotay ilmihii yaraa oo autism waxaa la yidhahdaa ilmaha oo cudurka oo maskaxiyanka ku dhasha oo aan hadlin ayaa la yidhahdaa, oo hadana iska aamusan. Marka dowladdii waxa ku dhacday sidii oo kale autism ku dhacday waa hadli waayeen. Marka waaba laga samro waxa la yidhi dowladda maba hadlaysa autism ku dhacday, yaa laga aamuso. Yaa maalintii dambe sidii ummaddii Soomaaliyeed ay u ducaynayeen oo ilaahow dowladdeena ay hadashaa, ilaahow dowladdeena ay hadashaa, markay hadashayna waxay tiri sheekadii wiilkii hooyadiis uu ku yiri oo ilaahoyo waxaan doonay inaan sidaan kugu sameeyo, tabcan ma sheegi karo wuxuu dhahay. Marka dowladdu sidaasay samaysay, maxay samaysay? Wasiirka warfaafinta ayaa la soo diray injineer Yiriiso oo runtii ah shaqsi aan maaragtay saaxiib aan ahay oo aan aad u taageero, kulli asaga shaqadiisa ayuu haystay oo amar ayaa la soo siiyey madaxdiisa. Xataa waxaa la qaatay xilligaas in ummadda Soomaaliyeed ay ku qanciyaan sidii waxay u dhaceen, sababtoo ah arintan hadda aan isoo gudbiyey wuxuu kasoo dhexbaxay wixii lasoo hordhigay, wuxuu horyaalay maalintii lagu shiray meesha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo timelineki xidhan waraaqahan meesha laga keenay oo qarsan. Xataa Yiriiso hadduu soo istaagi lahaa, markuu soo istaagay u dhihi lahaa arintan waa dhacday, ninkan waa shaqsi waddanka aan deris kala nahay, ee maaragtay aan xuduudka aan wadaagno, ganacsi naga dhexeeyo, ciidamada halkan ay joogaan, ayuu dhibaato u abaabulay. Saas awgeeda dhibaatadaasna annaga ummadda Soomaaliyeed ayay saameyn lahayd. Marka saas awgeeda ayaan waxaan go'aansay inaan arino, dad badan ayaa ku qanci lahaa. Laakiin ereyadaada ugu horeeya markii aad tidhaahdid ONLF, ogaadeen National Liberation Army, aad tidhaahdid waa argagixiso la mid ah, haddee cid kugu taageeraysa ma jirto. Saan hore u sheegay, aan kusoo celiyay mar kale, United Nationka, European Unionka, Maraykanka, Australia, waddan walba xafiisay ku leeyihiin ONLF. Marka ma kula tahay ONLF haddii Soomaaliya ay hal maalin ay lasoo kacdo oo wasiirkooda u yiraahdo waa argagixiso? Ana u malaynamaya xataa injineer Yiriiso inuu aaminsan yahay in argagixisay tahay. Kulley markaan arko waan weydiin doonaa insha Allah. Ma aaminsan, ma aaminsan, laakiin asaga kama imaanin oo wasaaradda ka imaatay. Marka sheekada ayaan kusoo laabanaya. Ethiopia mar walba tabcan waxay ku qoran tahay dokumentiga dagaal ayay kula jirtaa Soomaaliya. Dagaal haddii lagu yiraahdo ma ahan dagaal in xabad lagu soo qaato, ma ahan. Marka gaalkacya laga soo kaxeeyey, waxaa la keenay Muqdisho, Baydhabo, Goday wuxuu ku xiran yahay base ku yaala meel u dhexaysa magaalada Addis Ababa iyo Nazareth, meesha la yiraahdo base weyn oo ciidamada ay ku leeyihiin Ethiopia ayuu ku xiran yahay. Marka waxaa kaloo la ii sheegay oo good news ah, runtii ayaamahan good news ka maqlanay, maxaas waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey in reerkiisa loo ogolaaday in uu la soo hadlo, taas ayaa la ii xaqiijiyey. Marka taasna waa xaqiiqda la ii soo sheegay, qof baa ii soo sheegay, isagana uu yiri reerkiisa ayuu la hadlay. Marka waxaan kaloon aragnay in kadib markii dowladda yiraahdeen oo ay u fikireen, waqti badan ay ku qaadatay oo ay la yimaadeen arintan ah shaqsigan, ani kulley xataa hadday dhihi lahaayeen waayo dadka, dad badan oo aan aragnay dowlad deegaanka Soomaaliya oo waxaa jira, isaga in directive mas-uuliyu ka ahaanin, directive mas-uuliyu ka, laakiin in direct ahaa oo la dhibaatay oo sheegtay. Marka kulley anigu difaaci maayo ra'yi ahaan, laakiin horta qalbi dhagax ma ahayn wadaad masaajid ku jiro oo subcinaayo oo maaragtay habeenkii dhabunkii soconaayo, ma ahayn kulley nin dagaalyahan oo asagana mabdiisa iyo watay, taas waa masale kale.
لكن دبكي غوسي وينا و هو اها ان شيكاده غدال لو عليو 2015 16 لو عليو او لا يراهدو ما حد صلاه دين لا يراهدو او ما ارغتي جهورر بدن iyo madaxweynihii hore ee ma aragtay Cabdikariin Galmudug ayaa waxay la soo saxiixdeen Itoobiya la soo saxiixdeen sheekadaasna runtii hadda dadka aqliga aan lahayn dadka aqliga iska dadka aqliga aan lahayn taas taas oo cuntay weeyse marka waan iska fahanay marka arintan maxaan ka arkaynaa marka intana soo gabagabeyn aniga tan maxaan ka baran karnaa aniga from day one waxaan aaminsanaa shakhsiyan waxaan aaminsanaa oo fikirkayga oo aqligayga waxaan aaminsanaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa in iyagu oo kaday ogaan lahayn arin sano kale inay dhacayso marnaba laga yaabo in Itoobiya ay gacanta ugu gelin lahaayeen arintana waxa hubaada 100% in aysan ka warqabin laakiin ay ka warqabeen si ka duwan sababtoo ah sida hadda dokumentiga aan ku arkay qarsoon dad waxa jooga baarlamaanka ku jira maamulka meela qatar ka haya dowlad goboleed ku jira oo maanta wixii ay heli jireen dowladdii hore ama tii ka sii horeysay heli jireen ay waayeen oo maanta u taagan sidii dowladan ay ku dhexleed u taagan marka yar raba marka dowladda hadii musuqmaasuq qeedo oo bato dibkeeda oo bato oo umada Soomaaliyeed ay difaaci kareen idoonay Soomaali waxa la leeyahay har dhacdo hada oo salaam laakiin dawladda Soomaaliya Itoobiya xilligan la joogo shafka uma dhigan karto qof problem ka dhigsan hadii waxaan ka hadlaynaa reasonable tahay macquul ah tahay aan ka hadlaynaa dadka aan macquulka ahayn adduunkana u arka kaliya inay tahay madow iyo cadaan black and white waxa laga wada dhicin karo dawladdan Soomaaliya ee hadda jirta dowlad maaragtay u dhaanta oo hadda lahayd oo aan iman karto umarin ma inay jirto marka dadkan kale ee soo haray dokumentiga intan soo gabay dadka kale soo haray anagu waan difaacnay sida xaq ah ee cadaalada ayaan u difaacnay waxaan difaacnay qoladan maaragtay baarlamaanka dadkan istaaga ordaya dadkan xadaarada iyo dadka waxay jecel yihiin kaliya ka hadla marka lama rabo in aad munaafiq aad lama rabo dadka waxay jecel yihiin aad shirkad mar wixii fact ah oo reality ah oo jir inaad ka hadashaa dunida marka dadkan dhe motion baan sameeyna iyo kan baan sameeyna waxa la gaaray goolkii ama yoolkii Itoobiya ay lahayd dowladan qeyr iyo farmaajo dowladda Itoobiya from day one uma bogin sawfto Itoobiya waxay ka naxtahay majlisada dawladda nationalistiga waxay ka naxtahay mar oo Soomaaliya kuwii ugu dambeeyay waxay dhacwaan looga marka intan soo gabagabeeyo dawladda nationalista ma rabto dawlad ma rabto ciidamadeeda si korineysa dawlad ma rabto hadda asbuuc soo socda beeshka ugu weyn ee Turkiga laga furayo magaalada Muqdisho oo ciidamada Soomaaliya waa la yaqaanaa hadii ay gaaraan capacity ay wadanku difaaci karaan next page ma haymaanaya waxa ka imaanaysa dawladdan hadii la doorto sanadada soo socota in la yiraahdo Itoobiya Kenya walaalin Djibouti wa mahsantihiin inta gacanta qabateen goodbye taas haday imaato Itoobiya disaster ay u tahay qof walba oo ogyahay sababtoo ah Itoobiya danteeda in short term in long term mar walba waxay ku jirtaa in goboladan oo ma aragtay la kala qaybiyay in ay ahaadaan a partition ay ahaadaan ay kala maqnaadaan marka mar walba waxaad ku laabanaysa gabayadii iyo waxyaabihii oo yeeshay ismeen jireen oo ahaa maartay u qaybiyo kala qaybiyo u tali ee shaqadu soo laabanaysa marka Itoobiya anigu hadii aan ahaan lahaa qof Itoobiyaan markaas tabaan marra bilaheen strong Somali oo patrol military leader leh oo maartay hata qalqal igelisa marka maxaan sameynayaa hadda waxaan ka soo qaadatay qof walba madaxweyne la doortay qof walba gobol hebe laga doortay wuxuu tagaa Itoobiya u tagaa adsoo tagaya meesha wax looga sheegaya meesha wax loo sameynaya marka waxa kale oo dhacda in Soomaaliya meelaha qaar kood nasiib darro ay ka tahay in loogu dabaal dego calanka Itoobiya aniga I don't have nothing against Itoobiya aniga Itoobiya waxa ka soo jeeda male marar badan waan tagay wadan fiican oo horumar sameeyay dadkooda shaqeysanay nabad sameystay oo dadka nabada nabad la'aanta ku wada laakiin taas iyaga u taala anaga Soomaali ayaana anaga Soomaali ayaana Itoobiyaan ma nihin Itoobiya anagu waxaan soo joogi karnaa marka kan waa ra'yigeyga Itoobiya anagu waxaan soo joogi karnaa waxa la yiraahdo is xushmeyn mutual respect ayaan soo joogi karnaa
laakiin maanta marka dadkeeni magaalooyinkeena la soo galo dadka lagu xasuuqo laga baxa waxaa noqonaya daciif marka dowladdana waxaa lagu ridaa hadda waxaa loo sameeyay tool ah in dad oo maaragtay calooshooda maskaxdooda inta ilaahay uu ka soo bixiyey calooshooda uu geliyey oo haddii ay arkaan lacag yar ama privilege ama awood loo ballanqaado ama baasaboor xun loo ballanqaado in ay rabaan dowladda inay ridaan marka dowladda halis ayay gashay halis weli way ku jirtaa dowladda halis uma gelayso maanta dad hubaysan inay qoryo usoo qaataan oo u yimaadaan oo ay xoog kaga saaran u imaanayso dowladda waxaa loo isticmaalaya isla soomaalideena annaga ayaan loo isticmaalaya marka dowladda marka ma ahan dowladda hal yiraahdo dowladda wax walbo samaysa saxay ku tahay ma ahan dowladda qaladaadkeeda waa sheegnay gaalka dilay gartiisa ayaa la yidhi laakiin siyaasad waxaa jirta dadkeena maskaxda ilaahay siiya ku fikiri kara keliya ay fahmi karaan ma ahan keliya etoobiyan ka soo horjeeda ama kenya iyo inta ma ahan waxaa jira system oo loo soo sameeyey oo haddii wixii annaga aan rabno aad samayn kari weydo waxaa dhacaya darashada ka baxaysa marka halkan waxaa loo qorsheynayaa hadda xildhibaanadan oo shalayna ka sacabtumaayay jigjiga maantana le motion ayaan dowladda ku qaadaynaa bal isa soo barbardhiga raggaas arka marka raggaas hala difaaco waxaa lagu difaacayaa qaladka laga galay waa qaladkaas ma soo saxiixin arrintan qof dhegeysanaya ba yaraatay ma jirto ama qabiila kuma soo saxiixaan ama gobol laakiin iyaga in maxaabiis la isweydaarsado kuma soo saxiixin marka muhiimaddu waxay tahay dowladdan soomaaliyeed oo hadda jirta haddii ay maanta ay dhacdo ilaahayna uguma keene yay faa'iido u tahay waan ogna qofka faa'iido u tahay waxay u tahay etoobiya iyo tan waa muhiim iyo dameerka maaragtay waxaa haraati kulul kan adiga aad iska leedahay aad taqaaneed kuwa soomaaliga ah ee aan isirkanahay isku jinsiga anaa isku afkaan ku hadalno diinta ee etoobiya u shaqeeya oo hadda ka qayb qaatay in dowladda soomaaliyeed inta loo been sheego oo maaragtay laga dhammaysto arrimahan oo kale kuwaas ayaa faa'iido ku helaya waxay helayaan u ordayaan awood inay helaan oo etoobiya haddii ay tiraahdo anigaa iskale balcad iyo johor inta udhexaysa yidhaahdaan ahaa idinkaa iska lahaan jirteen awalba oo badda dekada ay ka dhistaan wayna dhacaysaa video waan meel dhigta xasuusa 10 sano haddii aan noonay 20 sano tahay waxaa dhacaysaa dadkaas haddii waddanka loo dhaafo oo laga yeelo in ay ku sameeyaan excuse ay ku sameeyaan arrintan waa dhacaysaa marka dokumendigii waa soo gebagabeeyey waxaan rabaa inaan idin sheego marka soomaaliya iyo etoobiya 1964 dagaal ayay galeen yaa ku guuleystay su-aashaa idin weydiinaya idinkaa jawaabta laydinka rabaa 72 yaa ku guuleystay guushaas ka sokow 72 waxaan maqlayna keliya gardarada ma yeelaan geerida ma diidaan haddaanahay sidaan ayaa maqalnay yaa ku guuleystay oo dhibaatadii ee fidnadii ugu weyneyd ee soomaaliya ka bilaabatay iyo ilaa iyo maanta socota yaa ku guuleystay idinkaa laydinka rabaa dhallinyaradii 20,000 ku dhowaa ee bay i bakool xilligii maxkamadaha lagu dhameeyey yaa ka mas-uul ahaa markii etoobiya xamar ay soo gashay oo maaragtay hoobiyaha lagu garaacay oo dadkeen dhulka laga dhigay yaa ka mas-uul ahaa yaa ku guuleysay dagaalkaas marka waxaad jawaabta aad ka dhiganaysaan mar walba etoobiya ay ku timaado way ku qasaysaa ma rabto wanaagaaga ma rabto laakiin saasay tahay anaga waxaan rabnaa etoobiya inaan la noqono friends mutual friends xuduudkaaga ku ekow xuduudkeena wada shaqeyn waxaasa naga dhexayso laakiin etoobiya kasii daran ma taqaana etoobiya waxaa kasii daran dadka soomaalida ah ee awoodda ay xilka haya etoobiya u shaqeeya dadkaas ayaa kasii daran lacag ha helaan villa fiican ku noolaadaan wax walba ha samaystaan hulley ha aadaan laakiin habeenkii markay jiibsadaan ama markuu sakaraadka mawtul sakaraadka u yimaado markaas ayay indhaha kala furayna oo leeyihiin what have I done to my life ay yidhaahdaan marka maxaan kusoo gebagabaynayaa dokumentigan waan arkay authentic inuu yahayna waan dareemay haddii la nool yahayna arrintan madaxweynaha hadduu nool yahay ama ra-iisul wasaaraha haddii xataa waxaan idinka iloobay xataa waxay kusoo dhawaatay sheekada in qayre shaqada laga casilo ra-iisul wasaare qayre in shaqada laga casilo ayay kusoo dhawaatay arrintan markay dhacday week 10 days soomaaliya waxaa soo martay oo waqtigu ku xumaa ah
marka maanta ninka Soomaali ka fiican oo qeyre bedeli kara kontonka sana hadii la nool yahay soo socod bal noo sheega idinka idinka rabnaay ra'iisul wasaare qeyre bal noo sheega ra'iisul wasaare qeyre ma laga yaaba maanta inuu telefoon u diro u dhahay Itoobiya ma rabta ahaa ninkan u gudbiyo u dhaamid la tahay madaxweyne farmaajo la tahay I don't think so laakiin mas'uuliyadda iyaga ayay agtaalaa xataa haddaysan ogeyn waa inay iyaga ummadda soo hor istaagaan oo yiraahdaan arrintan way dhacday laakiin dibkaysa waxay tahay waxa ku hoos xiran basaasiintii Soomaalida ahaa basaasiintii Itoobiya kuwii dowlad goboleedyada oo toos loola soo hadlay xataa maanta madaxweynaha ra'iisul wasaaraha telefoon ma diri karaan markay diraan oo ay la hadlaan isla markiiba ninkaanu maaragtay intuu telefoon qaatay wuxuu leeyahay arrintaas lagu dhaqaaqi rabaa ayuu leeyahay ula sii hadlaya marka wadaniyadii ayaa luntay waxa luntay Soomaali nationalism ayaa luntay marka qof xataa maanta wax lagu aamini karaa ma leh waan ogeyn ninkii maaragtay Afrikada u joogay meesha generaalka oo magac weyn Soomaalidu ay siiyeen waad arki jirteen dokumentiga saan u fiirin jiray oo hebel leh jireen saxiix ah inta ku sameeyay marka ma asaga ka mas'uul ah maya asaga ka mas'uul ma ahan annaga ayaa ka mas'uul ah Soomaali ayaa ka mas'uul ah annaga ayaa ka mas'uul ah marka muhiimadu waa taas muhiimadu ma ahan in aan idhaahno arintan waa laga hadlay marar badan ayaa laga hadlay arintan ma sii dameysa way dameysaa horta hadalku ma jiro inay dameyso waayo hal qof oo markaas la xiray oo meel la geeyay iyo danta guud ee 10 milyan ee Soomaaliya weyn danta guud ee 10 milyan ee Soomaaliya weyn hadii la isbarbar dhigo laakiin arintan damage buu soo gaarsiisay dowladdu way soo gaarsiisay farmaajo ee qeyre damage soo gaarsiisay way soo gaarsiisay mas'uul kama ahaayeen mas'uuliyadda mar walba iga agtaala laakiin arintan sida loo sheegay oo loo tabiyay oo la yiri farmaajo qeyre waxay la hadleen madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya la hadleen waxay dhahayeen hebloonku ma aha shaka soo ma dhicin marka gaalka dil gartiisa si saas ayay shakada sidee wax u dhaceen marka dokumentigaana saa'id ugu sheegay dad ayaa iga soo codsaday waana ka xumahay ma soo gudbin karo sababtoo ah qofka ii soo diray waa qof aqbaarta dowladda mar walba aan ka helo oo dowladdana mar walba hoos jooga marka haddii aad tahay professional journalist oo rabtid inaad dokumentiga aragtid aad xaqiijisid face to face waa tusi karaa qofkii London ama UK jooga waan tusi karaa laakiin electronic ahaan uma soo gudbin karo oo ma soo dhigi karo meesha ma soo dhigi karo sababtu xataa waxaan isku dayay magacyada xildhibaanada ama mas-uuliyiinta la qariyay inaan arko laakiin waa arki kari waayay qadamadu ayaa saaran marka waa mahadsantihiin dhammaantiin inta yar ila socotay fadlan sii sheer gareeya wixii ra'yigiina ee wanaagsan halkan ayaan isugu dinayn laakiin waxaa idin ka ballan qaadayaa kan ra'yigeyga iyo soomaalinimadeyda iyo dhanka professional journalism kala saaraya taasoo ay ku fiican tahay mar walba in aad ka aatid dhexdhexaadshayna waxaan filayaa inaad aad u daawateen aad ugu bogteen wareysigii aniga iyo Cabdixiis Cali Ibrahim Xilibaan haddii aadan arkin Facebook-gayga hoos ayuu yaalaa live with Xilibaan kaasna daawada taas waxay ku tusaysaa balance-aha iyo siday wax u jiraan dad way difaacaan dadka dada maanta haddii ay maqlaan nasiib xumo Itoobiya haddii ay maqlaan iska qeyroona iska ooynay de qof waa ragnimadiisa iyo maaragtay Soomaalinimadiisa laakiin anaga Soomaaliyaan nahay and waa ku faraxsanahay aan ku soo afjarayaa waa mahadsantihiin dhammaantiin qeyrayeen rajaynayaa sii sheer gareeya Facebook YouTube aad galin kartaan waana maaragtay magac ayaa laga bedelin fadlan intaan waa soo laabanaynaa mar kale wixii aqbaar ay soo kordhana insha Allah anoonan qofna ka gaban qofna aan ku taageerin qofna aan wax u dhibin waa in soo gudbinaya insha Allah mahadsantihiin anigoo Cabdinaas Ismaaciil intaan hawada kulmi doono waxaan idin tegayaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته